هذا وركه قلبني مع على سيدو ميديا فلان هذه انا قصبت سبسكرايب صار كومبيل كفرو داور كي ودن مدحوين فرماجي رئيس الوزراء حسن علي قائد دوله الفدرال الصومالية او شم بقول او مليون كهليسا عبو قسقال إيطوان إسلام مركاسن لدوني إن صوماليا لقلو تعالو قرمدا ميدوبي أو شاعس القرشها عصوب بيشن بقول أو مليان أواها أو لوغو تلقلي صوماليا إسلام مركاسن لوغو حكمين أيو قرمدا ميدوبي أيا صو سارتي ورسحافلة أدو دير قرمدا ميدوبي أيا شاعس القرشها الرادين تشن بقول أو مليان أو دولار أو لوغو ديار قروبيا كفل علين تعودر كعبو قسقال إيطوان صوماليا إيا سامين تفير آدنمو يوم مدر دقان دقالي او كيني سيدا لغو شاقي ورسا حافدتك صباح ايمان تحفيزك قرميد ميدوبي صوماليا سلام مركاسين ادو ديراي قرشها او ديار قروغا ايو كفل علين تعابو قسقال يطمني صوماليا ايا وربحين تعوان لوغ ديجي مانتا قرميد ميدوبي ايا ساحيبا دكالا وحيد داها كروغيان قرشها او ديار قروغا ايو كفل علين تعابو قسقال يطمن لما ركاسين الصومالية سيلولة تعالو سامين تبني آدنمو يمي تردغان دخالي او كاني حنون كعابوغا سيغالي طوان سامين تكرون عابوغا وحامد آد ادران ايو يري مستر آدم عبد المولى او كحيغاين كوكيل كحوغا يهجو دي اهنا اسكو دوبردها ارمها بني آدنمدا اي صوماليا اهمية دكوباد وحي تهي ان لغت تحديرو ان حنون كاوفا فسي حد آف اهي ايادو لو مري ان قطر تعودر كلي يهي دادك لو شيغو دادكنا لغت بارو حنون كا ايو وليبا ان دوغل لغو سميو دادك لما عاملي قفك حنون كا لغهلو ما دام قف هدي لغهلي اسلام مركاسين قبي احامبو مالميه ادن بيس دادكو لما عامل دوغل حوغن لغو سميو سي لو حكميو إلا مركي أي صومالي حقيقي حالة به أبوه الرئيس يعاب قسقال يتمن لحد لحد تمن كي مارس كيسس كيسس كوحي نقدين كو إسك صوت دو دع يعرك إسك سي شرير يا إلا أي جارين لب بقسديتن اللي حالة ضد لبي إلا باتن كي أبهل دسك حنون كاني زوري تي وحا كمد أها شن يتمن شقال عافي ما دام عدر كاني صف مرين كاهي وحو سامي نقالها إيو حبن لليت كوحا حوصو دعي بدي عادي دي بدا لغا كيني جري معيشة دي ايا سر اوك عادي لعاقه صوماليا لو سو دير جريني هوس ايا او دعين حرناشاها دوكسية دا ايا سامين كو يالتي كدواد هل مليان او عرور اهي قرشاهان او لوغو تلقالي ان لغو هول غالو لح إلا سقال بلادو حوفو دين ايا هاي ادها سمفالك ايو كو هرمارينا اني ديب او ايغان مشاريع دو دا لنجان قادان حالدها اسدبجوغ اهي iyo xaaladaha isbeddelaya iyo waliba inay sare u qaadaan hawlaha ay hayaan si loo yareeyo saameynta xanuunka caabuqa 19 ujeeddadu waa inay dhameystiraan gargaarkani samafalka ahi mashaariicda horumarinta iyo dhismaha nabadda qorshaha fulinta wuxuu dhameystirayaa qorshaha dawladda federaalka ee Soomaaliyeed ugu jawaabaysa faafinta xanuunka caabuqa 19 waxaan si dhow ula shaqeynaynaa dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada iyo saaxiibada kaleba si mashaakilkani aan horey loo arkin loola tacaalo ayuu yiri Master Abdul Mawla waxaan ugu yeeraynaa deeq bixiyaasha inay taageeraan qorshaha soo nadiijiyaan kaalmadooda si hay'ada samafalka ay ugu suurta gasho inay sare u qaadaan gurmadka ku aadan xanuunka caabuqa 19 ee Soomaaliya qorshaha CBRB wuxuu raadinayaa adduun lacageed oo gaaraysa 500 oo milyan wuxuuna muhiimad siinayaa dadka aad u nugul ee ay ku jiraan 2.6 milyan oo qofood oo ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya kuwaasi oo ku nool xiriyooyinka ama kaamamka isku raran ah oo gaaraya 2000 oo kaam oo ay adag tahay inay helaan adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka iyo fayadhowrka qorshuhu wuxuu sidoo kale tixgelinayaa ama siinayaa dadka da'da ah oo ku dhawaad 2.7 ka ah dadka Soomaaliyeed iyo dadka saboolka ahi oo ku nool magaalooyinka kuwaas oo saameynta ugu xun ku yeelatay xanuunka caabuqa 19 safmareenka caabuqa 19 wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay la daalaa dhacayso shaqooyinka bini'aadnimo oo daba dheeraatay oo ay sababeen sanado colaado ah isbeddelo dhanka cimilada ah iyo fakhri aad u baahsan sanadkan waxaa xaaladda ugu sii daray caabuqa 19 fatahaado la saadaalinayo iyo in ayax ku habsaday dhul ballaaran qorshaha CBRB oo dhammaystiran ayaa warbixinta lagu sheegay si kastaba ha ahaatee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka lagu wareejin doonaa 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka si arrimahani bilaadnimo loogu xakameeyo cudurka caabuqa 19 ayaa warbixinta lagu soo gabagabeeyay dhinaca kale muxuu dastuurka ka qabaa xilalka ay faqri iyo saabirka qabteen galmudug ma weyn doonaan xildhibaanadooda qaranka maadaama iminka wasiir loo magacaabay
liiska golaha wasiirada ee uu xalay magacaabay madaxweyne cabdi kaari koorkoor ayaa waxaa kasoo muuqday xildhibaano caana isla markaasina miisaan culus ku lahaa golaha shacabka federaalk soomaaliya saan hodar usoo sheegnay xildhibaanadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa axmed macalin faqi oo loo magacaabay wasiirka amniga galmudug iyo xildhibaan saabir nuur shuuriye oo loo magacaabay wasiirka degedaha iyo kulumaysiga galmudug arrintani ayaa lama filaan iyo yaab ku noqotay dad badan oo isweydiiyey haddii ay sidaani ku luminayaan xubinnimadoodii baarlamaanka federaalka ama ay ayaga goosteen inay ka tagaan si kastaba dib u eegis ay samaysay warbaahinta ee ayaa dastuurka federaalka soomaaliya ayaa muujinaysa in labadan xildhibaan aysan kala caddayn inay xilkooda federaalka weyn doonaan iyo in kale iyada oo sababtuna ay tahay in dastuurka uusan si cad u qeexin arrintani haddaba dastuurka wuxuu ka qabo ayaan soo tibaaxaynaa qodobka 59aad ee dastuurka ayaa qeexaya lix sabab oo loogu lumin karo xubinnimada baarlamaanka federaalka sida uu u dhigay lambar kow xubinnimada baarlamaanka federaalka waxaa lagu lumin karaa a xubinta oo geeriyoota b xubinta oo ay kasoo la soo gudboonaato xaalad xil gudasho la-aaneed oo joogto ahay xubinta oo istaqaalada u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana ogolaado ka maqnaasho laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga iyada oo aanay jirin sabab maangal ah qodobka e haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ahayn haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku cad sharciga haddaba sida ka muuqata qodobka kare qodobka ugu dhow ee ay ku weyn karaan xubinnimada golaha shacabka ayaa ah qodobka e kaasoo u dhigaya haddii xubinta aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn ayaa warbixinta lagu yidhi si kastaba dastuurka ma kala cadda in wasiiradu tahay mid federaal ama mid heer goboleed ah inkastoo loo fahmi karo in loola jeedo mid heer federaal ah haddana sharciga laguma dabaqi karo fahamka qofka qaadan karo haddii aanu caddayn sidaasi daraaddeed waxaa adkaan doonta in faqi iyo saabir ay waayaan xubinnimadooda baarlamaanka maadaama xilkani uu yahay mid wasiir mana cadda cidda arrintaasi kala caddayn doonto ama halka loo marin doono ayaa warbixinta lagu yidhi si kastaba ha ahaatee xildhibaan faqi oo si weyn mucaarad ugu ahaa dowladda madaxweyne farmaajo islamarkaasina dhismihii qoorqoor kasoo horjeeda ayaa markii ay halkaasi ku laabteen dib heshiisiintii ka qayb qaatay islamarkaasina garab istaagay madaxweyne cabdi kaari oo qoorqoor islamarkaasina soo xerigeliyeen madaxweyne xaaf oo kasoo horjeeda gaalkacyona jooga si kastaba ahaatee iminka wasiir ayuu noqday asigoona inta badan la sheegay in wasiirnimadiisa uu aad ugu faraxsan yahay halka qaar kalena ay sheegeen xildhibaan faqi waxa uu ku wanaagsanay heer federaal oo wasiir qaranka ah maadaama iminka maamulka ku laabtay inkastoo iminka uu asiga naftiisa uu ku faraxsan yahay si kastaba ahaatee qoorqoor ayaa soo xerigeliyay dhammaan mucaaradka kasoo horjeeday taasi ayaana keenaysa in galmudugga iminka anba qaadayso waddadii nabadda iyo horumarka ayaa warbixinta lagu yidhi dhinaca kale ra-iisul wasaare khayre oo sheegay in qalab caafimaad dowladda uu soo gaari doono islamarkaasina dibadda ay ka dalbeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali khayre oo ka hadlay dadaalada lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 ee dalkeena ku faafaya ayaa caddeeyey in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada culimada iyo dhakhaatiirta haweenka dhallinyarada hoggaanka bulshada rayidka ahi ganacsatada iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed ay uga wada shaqeeyaan sidii ummad ahaan loogu guulaysan lahaa cudurkani caabuqa dhammaan hay-adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxaan ku wargelinay in howl kasta oo kale dhinac la dhigo awooddana laysugu wada geeyo la tacaalida masiibadani waxa uu ku bogaadiyey inay dhammaantood nala qayb qaataan ayuu ra-iisul wasaare xasan cali khayre ra-iisul wasaare khayre ayaa xaqiijiyey in qalab caafimaad oo dowladda dibadda ka dalbatay uu dhowaan dalka soo gaari doono loona qaybin doono dowlad goboleedyada oo dhan islamarkaasina caabuqa 19 lagu talagalay dowladda ayaa cisbitaalka martini oo ah cisbitaalka ugu horreeyey ee bukaanada caabuqa 19 lagu daaweeyo waxay ku diyaarisay qalabka loo baahan yahay in lagu daaweeyo bukaamada xanuunka haleelay ayaa gabagabo marsiinaya diyaarinta cisbitaalka labaad oo loo qorsheynaya in lagula tacaalo bukaanada caabuqa 19 lagu daaweeyo waxayna qorsheynaysaa hirgelinta isbitaal kale oo dheeraad ahi ayaa warbixinta lagu yidhi dowladda ayaa sidoo kale howlgelisay xarunta ambalaasyada oo si joogto ahay u shaqayn doonta waxaana sidoo kale la diyaariyey dadkii iyo qaabkii loo aasi lahaa dadka u geeriyooda caabuqa 19 xarunta xiriirka caabuqa 19 oo halbowlo u ah helista xogta faraysa bahda caafimaadka samata bixinta bukaanada xaaladooda daran tahay
talana u siiyaan kuwa talada u baahan ayaa celcelis ahaan maalintii waxaa soo waca 5,000 oo muwaadin ahi oo u baahan adeeg iyo talo bixin caafimaad. Ra-iisul wasaaraha oo ganacsatada mar kale kula dardaarmay inaan sare loo qaadin beeca cunnada ayaa caddeeyey in dowladda guddi u saartay dabagalka iyo la socodka qiimaha maciishada si loo xaqiijiyo in canshuur dhaafka iyo canshuur dhimista ay dowladda samaysay looga faa'iidaysan shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ugu dambeyntii u ku baaqay in wadajir loo qaato talooyinka caafimaad lana caawiyo dadka u nugul, Allaah ayaan ka baryaynaa in fadliga cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan inuu dadkeena caafimaad siiyo kana badbaadiyo cudurka caabuqa 19 oo adduunyada oo idilka qaylisay.